nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninba isagoo saddex maalmood u dhimay ayuu qaraabada xidhiidhinaya, markaasaa ilaahay soddon sano ugu daraya. Mid kale ayaa isagoo soddon u dhiman tahay ayuu qaraabo goys noqonaya, markaasuu saddex maalmood sii jiraya. Macnuhu waxa weeye, ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab buu ka dhigay qaraabada la xidhiidhinayo iyo qoyska la wanaajinayo. Wuxuu sabab uga dhigay in waqtiga lagu durkiyo iyo in waqtiga lagugu soo cidhiidhiyo. Haddii ka hore la qaatana, waa ka ugu hadalka yaree la yidhaahdo waxaan la kordhinayaa waa barakada. Laakiin culimmadu saddexda dariiqaba waa mareen, bal axaadiis cad waxay sheegaysaa xusnu ljiwaari wa xusnu lkhuluqi wa silatu raximi tasiidu fi lacmaar, tasiidu fi lacmaar wa tucamiru diyaar. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa qaraabadoo la wanaajiyo iyo jaarkoo la wanaajiyo iyo akhlaaqdoo la hagaajiyaa, guryaha iyo dalkana way camirtaa, cimrigana way durkisaayo, waa dheeraysaa.